halkani waa Taar TV daawada ku soo dhawaada barnaamijkeeni wax weydiino gal ka shaqne qodobada wariye waxa la nidiikay in carreedag waxa uu dooro xaaladda Itoobiya oo ku dambeysay wax walbaalay magaalada Boosaaso oo ay ka dhacday may ragoto iyo faraska iyo rakuubka oo isweydaaranaya Faisal Cali Waraabe oo cidlaha wiray gudoomiyihii golaha wakiilada oo Socraadkii loo soo korsaaray TPLF oo ka cabanaysa balanbaalisaha Turkiga isbahaysiga carabta oo garoonkii diyaaradaha Sancaa ka dhigay shulli haliga ah iyo daalibaanti Afghanistan oo shanta dhabanaysa wararkaasi iyo warar kale oo dheeraad ah ayaan idaaynaa ay ku soo dhawaada barnaamijkeen sariiflaha awad ee gadgadiya shilimada caanteynada bawladaha dhururida iyo dhaxdaloosha meel caleen laho oo uurku heelaa cuud lagu dhaqa sidoo kale casrigan carreedeg dhamaan sariif aan baxo carrigaba dhamaan u cajiibsan iyo awad bay bulshadu ku calaamadsan tahay madaxweynaha dalka Itoobiya afada la dhaho Sahle Work Sawda oo ka dhurmeysay dalka Talyaaniga ayaa halka ka jeedisay hadal isugu jiray daad iyo sarka dhaban waxay sheegtay in dalalka reer galbeedku waxay dhadhabteen ama soo culubteen ay tahay hadal iyo hawar aan haba yaraatee Itoobiya bidhig u caaneyn doonin iyagana aan qabo u qoynin sidoo kalena aan dhig iyo jil ugu xidhaynin waxay sheegtay iyadoo hadalka sii wadata inaanay gacmaha laaban doonin haddii la soo weeraray sidii Mingista Xayla Maryamna aanay cagaha wax ka dayi doonin oo dhuunta faraha gashan doonin waxay sheegtay inay dowladda ra'iisul wasaare Abiy ay adeegsan doonto awood ciidan sidoo kalena ay sugi doonto nabadgelyada dalkeeda iyadoo hadalka sii tidcinaysa afadani waxay sheegtay in reer Bogox ay dhaqan ka dhigteen marka cagta la marinayo dadka shacabka ah ee guryahooda la gubayo ama maalkooda la boobayo inay yiraahdaan maanan arag maanan urin waxay sheegtay taa bedelkeedana in marka Itoobiya ay tallaabooyin qaado ay reer galbeedku dhahaan waa cirka dabka raac sidoo kale ra'iisul wasaare ku xigeenka Itoobiya dabaqa makanuun ayaa goor xeer iyo fandhaal kala dhaceen habhab yidhi ama cidla wiray wuxuu istaagtaagay marba gubad iyo galgani laga inaabsaday wuxuu walba ba'ay ama uu dowdow yidhi damaqa makanuun duleedada iyo sabooyinka kambalada iyo kadimada dad gabagaba fadhiya ama cayd la tuyoonaya wuxuu sidoo kale fooda geliyey ama jeerjeeray hadhaayadii ka hadhay isaga oo ku turanturoon gaadhay jajabkii iyo weliba guntii jirideeda ee birqaraxdii ay gaarayo cuntu kaga dhigtay qabayru gubo wuxuu la baroortay inuu ka xun yahay sida loo galay warshadihii ku yaalay magaalooyinka Dasiya iyo Kombolja isaguna waxa aflabadii yaadhay markii labada fayanka TPLF gadaajo reeda kaasoo ka cosay dalalka galbeedka in laga joojiyo ama laga waabiyo balanbaalisaha iyo fiidmeeraha habasta ee had iyo habeen gaalabaxaya ama dabaalanaya kuwaasoo guruurtinay siduu sheegay dadkii waqooyiga Itoobiya wararka iyaguna ka soo baxaya magaalada Boosaaso ee Bandar Qasim ama Durduri ee ku taala cidhifka badda cas ayaa sheegaya in saaka hiirtii uu ka qarxay dagaal qaraad oo u dhexeeya ciidamada dowladda Puntland iyo fallaagada ay wataan ilbadiyaano ee BSF warku wuxuu sheegayaa inay gacanta hore lahaayeen baydarayaasha halkaasi ka ugaarsanaya maadaama in dhawaalaba la isku hor fadhiyay xaafadaha isku raranta ee magaalada Boosaaso waxaa la sheegayaa inay ciidamadu isdul cawsanayeen ama ay halka gabalaaxeen dhowrkii bilood ee u dambeeyay hase yeeshee ay saaka bilaabantay in gacanta la isla tago xogaha halka ka soo baxaya ayaa intaa ku daraya in rasaastii soo bilaabantay qaboonadii saaka ay haddaba socoto oo aanay goyn siday noo binixiyeen dad goob jooga oo aan warkoodu kala go'ayn ayaa sheegay in labada dhanba uu jiro dhimasho iyo dhaawac kala duwan han raawahan ayaa la sheegayaa in dowladdu ugu baa u dheertahay maadaama iyaga oo ciidamada dowladdu oo iska baraad la oo hurda lagu yakeeyay dabra weerar sidoo kale waxaa la sheegay in rasaasta ah dabkul miska ahi ay galaafatay dad mahayamoog ah oo halkaas unuuna fayay dhammaan sidoo kale aagaga dagaalku ka socda ayaa saaka laga baydaday iyadoo qofkii waayay wuxuu hiliga saarsaaro uu miciinsaday inuu witigis iyo orod kaga cararo meeshani kaartu ka dhacday warku wuxuu sheegayaa in magaalada inteeda badan la xiray goobihii ganacsiga iyo farataagtaaga maadaama uu ka dhacay dhasalaalaaq iyo dhasaqdhasaq waxaa la sheegayaa in albaabada loo laabay dekadii Boosaaso oo aanay maanta waxba ka soo degin waxaa la sheegayaa in kastamkii la dhadhabay iyada ah oo sidoo kalena uu timadhees ka dhacay waabta madaxtooyada Boosaaso taasoo uu u soo galay dabeekaanaya iyo hobiyaal lagu soo ganay waxaa iyana la sheegayaa gaadiid dagaal oo laga qabsaday iyada oo ciidamada BSF ay sheegeen inay dowladda ka halqafeen
هل ورد عقيسي هين الشيغان إن بابور تاسي هايين مركودي هرابا غار اجور عنصان سيوة كايد شغول يافدوبنا أيوكو حايسين أسكر كسوچي داي أوشا بهدر وأي أولوك وداقان المديانو أما يستحدقان ما جرتو إلا هادا وحوان وانا هول لغا دحو دول لبادا دينا عما داما بقر كيدا ما اي بيلا هادا رود بقر برهان بقر موسى لنونين ايو واركو حوين تاكو دارا يا إن عولك المديانو اي هادا كاقو دون سنجيهين أفرت بينا جو سيدا بادا بريق اي عركبا تيو عيدا مكهين قداي مقالا دا قرو اي كسي جيدان كوا صلا شيغين جدك اي وليبا لامي قدير اي سكوحو دا قرو اي بوساسو اي سيها كينا يان للاقو دي وريق يان rasaasu ila hadda madamin waxaan la sheegay inay ka durfaan dhabeyso iyadoo oo goos goosa madaxweynaha Puntland ayaa ka maqan dowlad goboleedka Puntland isaga oo ku shalmaantii shalay ku sugnaa magaalada Baydhabo dhinaca magaalada Hargeysa wararka iyaguna ka soo baxay waxay sheegayaan inay malaha iyo muhiimalkaba ka baxeen xogo in dhawaalaba lala fur iyo foodleynayay ama lala goodi wareegayay in laga duduuci doono wambarka gudoonka hadda fadhiya waxaa maanta hal dabal ah isu hortay maxkamadda sare ee Soomaaliland tirada 64 xildhibaan kuwaas oo xaqqa u jiiday qaraarro la doonayo in lagu maalmariyo qodobka sumadiisa tahay 14 ee sheegaya ama xalaalaynaya furista ururada siyaasadda Soomaaliland mudaniyasha oo majja ka jeediya hadalo goos goos ah iyagoo u dibi jaaqay qolyaha wararka la horda ayaa iskaga daba tiraabay laba qodob oo gundhigoodu ahaa in soo celintii madaxweyne Biixi ee xeerkani uu ahaa mid sidiisa u dhaqan galay iyada labaad oo ahayd in gudoomiye Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ay ku eedeeyeen inuu ka shaqeeyay isku horkeenid kala qab qab iyo inuu isku wadi kari waayay 28 mudane oo uu qaar ka mid ah garabka saaray waxay sheegeen in xildhibaanada qaar uu daad xor ku tuuray waxa kale oo la arkayay iyadoo mudanayaashana ay fariimo toodo iyo tooq ay wada u marinayaan gudoomiyaha golahaasi oo ay u kaankaansanayaan inay halulaha ku daraan ama ay degdeg ugu firkiraan midii raawisa ama afdaran waxay sheegeen inuu isku halayn mudan yahay go'aanka uu ku dhijin doono gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland ugu dambeyntii waxaa la sheegayaa in wax laga saaro ama la weeliyo maalinta la qatan yahay ee la qaawan yahay arrimahan ka soconaya golaha wakiilada tabiye xeeladaha maxamuud xaashi cabdi oo xir halkeera beer dhigaalaynaya kaasoo la bitiyay inuu marba hanqalka uu kala soo kacayo kob shareeran si uu u hilaadiyo hadba halka xaaji heli maasiiso dina kale wasiir xigeenka caafimaadka Soomaaliland Liman Yusuf Cismaan oo ka tiyaaqay meel dareel guduud ah ayaa ku booriyay gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland inuu gabi ahaanba ka horbeero xeerkan kana fogaado wax kasta oo ku keenaya boqon xij wuxuu sheegay inuu haduu Cabdirasaaq Khaliif ka deen waayo golaha suulgoreynta ama maanyo midgoodka uu uga dhici doono ama ay geysiin doonto waxaan u daafadaynin wuxuu sheegay in marka taariikhda la raad raaco uu Cabdirasaaq Khaliif ku qormi doono gudoonkii ugu muddada gaabnaa ee wambarkan margowdiisalay iyaguna isbahaysiga carbeed ee uu burka u tuuro salka Sacuudigu ayaa qaaday weerar si ba'an wuxuu rogay oo ay ku ekeeyeen xagida bannaan ee ay diyaaradu takara dhabtaan ee magaalada la Yemen ee Sanca weerarkan oo ay fuliyeen habas dagaashaan buurta sunniga carbeed ayaa la sheegay in lagala ayaansaday goobo badan oo ay gacanta ku hayeen kooxda eeraanka waabay qaadata ee xuutiyiinta waxaa la sheegay in burbur iyo bayhof badan isoo gaaray meelo badan oo ka mid ah garoonkani weerarkani oo ahaa gaade ayaa sida uu sheegay afayeenka midowga carbeed ninka la dhaho Al-Turki waxaa looga gol lahaabaa la yiri in lagu baduugo goobo ay hubka ku hursan jireen kooxda Yemen badankeeda ka calan walaysa ee xuutiyiinta waxaa sidoo kale la sheegay inaanay wax dhibi ka soo gaarin dadkii warmooga ahaa ee majja ku sugnaa maadaama oo hore ay Sacuudigu u soo saareen digniin ahayn ay beegsanayaan garoonkaasi oo wixii cagaleys kaga baydadaan dhinacooda kooxda xuutiyiinta ayaan weli ka helcelin sheegashada suuduulka carbeed ee ah in ay ka ilkaxadhaysteen sidoo kalena shuli halika laga dhigay gegidii Sanca taasoo loo qaatay in warku ka dhigan yahay amsuga jawaab ugu dambeyntii waa isla Hargeysa xaalka xisbiga u cid ayaa lagu sheegay inuu ku dambeeyay weli dhaharmanool yahay madax joogay halihii maanta ayaa si indhaadeeg ah loogu imaamaday gudoomiye Faisal Cali Waraabe oo maqaarka loo marmariyay markale sidoo kalena lagu faruur xidhay xisbigii uu ka ahaa Deniga Taraara iyo Bariid Karsi oo xisbigani ku yeeshay doorka labeelaha Mansoor ayaa waxaa la arkayay iyada oo lagu labeeyay nin saqeeya ah isla jeerkaasna markuu duq dibadda u tago kuuro gaariga ku sii kaxayn doona Mansuuri ama Qardo waxaa sidoo kale la arkayay iyada oo ay weheliyaan Faisal Cali Waraabe hangoolkii yaaleenkii uu ku kala sheegay Ushiinabi Muuse iyo Koorti Ruuxaanta Barakeysan
هدلادي وميشا كشوبي قدومي هاني تقوي أي أمو غضي كوا آن عصبين أما أي دادكو أركان لدرن كتكعيي وحاسيدي لوغا بارتاو كترابي إنانو أركين أو إليا بارسالين عدالة دو حزب قوعد كدحوضو حسي يشي أي أمو قطو تكرت مردقا كلا ساران وحوشيغا إنانو أركين قبيالة دو حزب قوعد كو يشي أبارسي أو أركايو قبيالة دو وضو هدب مدحوينها كرسيغا ساران وحوشيغا إن ديمقراطية دلاشيغا أي تاي إساغا أو آني دانا أو دافين wuxuu kala sheegay Faisal Cali Waraabeen kali tirsnimada la sheegay iyaduna aanay dhana u dhaafin hadba madaxweynaha Soomaaliland ka talinaya maadaama afar madaxweyne oo Faisal Cali Waraabe soo kaaracna wuxuu sheegay in aan xisbiga u ciid ee u dambaabo aan xisbi kale laga daba keen karin asa yeeshee ka madaxweynaha laga daba keen karo wuxuu ugu dambeyn sheegay in hadii ururadii la furo uu isna Muuse Biixi kursiga ka toori doono balse aan kiisa loo soo dhawaan karin inta warranay waxaanu ku darnaysay ma ogin wax weydiin oo gal ka sheegnaa waa maxamed aadan direer tan iyo kulanti dambe nabad galiyo iyo nool kulanti suubiye money exchange ugu soo hagaag sarifka adeega lacagta darabaysan ee saad yeey dahab sarif lahan baxay samada mare sida sagaalka roob dhulka wada simee Soomaali idin lagu wada socdaa maka suubiya sarif laha tagay sidoo yahay daruuseer ma weydo direer ama sabax xareed ama geedo sirow sabadii ka baxay lagu guuray subax ma kasuubiya rabow sara u qaad waa mid lagu socdo haddii aad u dhiraadaasato inaad waxoogay ka walaac uraagato lacagtuna kaaga jirto saad adoon meel kale u daqaqay fadlan taabo xidig 3-3-4-4 xidig qadarka lacageed 4 gees sarif lacagtaada ee kaarka ii dahab waxa taabanaysa haddii aad u baahi qabto inaad ehelki wax u tuurto fadlan taabo xidig 1-9 xidig 9-3 ابر افر صدح ابر صدح حدق قدرك العقيد يا فرقيس سوبيا مني اغسيانك سوبيا مني اغسيانك.